maanta howlgalka meelo badanaa looga jira waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo xamar ilaa marka iyo jilib marka ilaa laamigii number konton iyo mataqaanaa iisheeg number lixdan dhulkaasoo dhan waa laga saaray shabaabka. Haddana saaka waxay ka bilaabatay afgooye iyo balcad jowhar oo ay kasoo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno dhaqaale qof la weydiinayo ma leh. Askarigu sidau maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guuleystaan idin leenahay waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudateen aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad laydin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto. Ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin. Yay idin cabsi gelinin. Wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in shabaab dalkan oo u harayo. Uma haraya dalkan. Shabaab wadankan waa ka dhammaanaa. Weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxa akhrinaya oo faafinaya fikirka shabaab yaa iska dhah warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war shabaab waa ogtihiin boqol isla socoto meel tagta miyaad weli aragteen. Laakiin lagama yaabo intii naano indhiinu shanta yihiin hadday yihiin laba boqolna in idin soo weeraraan ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo yaan la idin gaadin waana mahadsantihiin waxaan idin leeyahay guuleysta. wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese kow bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaay aaba matayaad rabtaa mise tabeele tayo layle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega